الله الرحمن الرحيم كلنا توعنا ونكتب صاحبي الكسر دواد برامج كبربارتا وأضيع كل هذا وتن مقلب هي كبل أن تي في ستة وسبرامج كمان تحدين كذا ما نيا حرمت استوديو هذا حين كلنا هم قلنا ذاك اسمه كبل أن تي في برامج كتهود وكتر هذا وقول لسام حواري ومحمد حسين سلادين برامج كذا لسه حسين دونا برامج كمرتدة برامج كيمان تاء قدوميها أورك هذا لنجردا deegan ka bulu gudud yusuf hasan maxamed ayna barnaamijka maanta inoogu martiya markoo martay barnaamijka soo dhoweynaya ku soo dhow yusuf jubla tv ama santa asoo dhowahay anigu ah gudoomiyaha deeganka bulu gudud dhalinyarada gudoomiyaha dhalinyarada deeganka bulu gudud wataay adbad ma santa hay wataay wandaba gorma ayaa noqotay gudoomiyaha ururka dhalinyarada deeganka bulu gudud waxa noqday I was able to get the money. واتح ميا لغو مقعابي مثل دورشات كنت متحفيزك ألا يرضى أيقا إيه مقعابي دورشات أدي أدا وطرتنا لك شيء ما يعطسي قوضة إن كان هم لغو ديقو بام بلك أتقل ساسالي ومقعابي ساسالي ومقعابي واتح بركات قدومي ها أورك نقوني ستب لن يرضو سيدي وأركان إن قدومي أورك هذي قاد نقوت أيكو قلع صناعي ميدا أنا شنادي المهد أيقا سوكس وشري إن كان سنغو في عالينا قدومي ونو نقضو marka ayga ii soo xushay oo imid aan aan raadin ma weeyahay ma waxa ma doonaynin baan taa ma filin ayga ii maaday inay waxa ka rabna maamulka u tagana gudoomiyaha urdhale aan noqoto okay diyaar waan ku maxaa keenay in waqtigan 2022 bisha koowaad loo dhiso ur iyadoo Jubaland ay muddo badan ay jirto sanadii ka horeeyay maxaa hareeyay in intan uu soo gaaro gudoomiyaha dhalinyaro waa lahayd ka horo Jubaland bulu gud waxay hadda inta Jubaland bulu gud ay joogto gudoomiyaha urdhalinyaro waa lahayd لكن إنه حس كهاي عن شقيني إنه وآل أركب دقائق يسوي ما قعون كلي سكوت واضح ولو شقين نوعا يا إذن كلا ده حيسا إذن كأيو بانجردا ديجانك أديك وقدومي أتهاي إيو بانجردا ديجانك ولو شقين نوعا إذن كلا حيسا ولو شقين في عم بنا غنا حيسا بانجردا وحك استوى كولو شقينا أمنها آت وحك استا آدم aan ka wada shaqeynaa wixii cabo deegaanka u baahan yahay oo dhalinyaro ahaan kulli aan ka wada shaqeynaa waa iska kaashanaa ayada wax barbalan dhibaato aan jirin deegaanka deegaan aad u nabdoon waay marka dhalinyaro wax kasta loo baahan yahay waa qabtaan fatax maladii hin gudoonka dhalinyarada adigu aad gudoomiyad u tahay maladii xafiisad ku shaqeysaan ee dhalinyarada isugu yimaadaan wali hadda bulguud xafiisada aan isku imaano aan ku shirno wali kuma aan yeelin inkastoo hadda maamulka dhalinyaradaba isku hagaajinteedaba ay gor dhow lay bilaabatay laakiin waan rajaynayaa inay xafiisyaan hadda ka hor laakiin ma aanan yeelin wataax maxaa keeni kara in weli iyadoo maamulka gudoomiyaha tahay xafiiska caqabadaha ilaa hadda uu dhismi la yahay wax in xafiis loo dhigo maxaa weli dhigan wallaahi iyo xoogaa horta dowladda xaggeeda markaad adiga caqabadaha ku haysataa dowladdu bandhigto ma wax lagu qabanaysaa annaga fursadahaas aan ugu yaraaday inkastoo hadda aan rajaynayno inaan la kulanno gudoomiyaha ururka dhalinyarada Kismaayo iyo gobolka dhalinyarada oo imaano waxii caqabadaha haystaba inaan tusno caqabadaheena iyo baahiyadkeena inaan u bandhigno aan rabno weli kuma aan soo dhaqaaqay laakiin taladeedu ku tala jirnaayo ma aan soo dhaqaaqay wataay dhalinyarada deegaanka bulu gudud cabashada ay soo gudbiyaan sideed ku xalisaa cabashooyinka ay dowladdu soo gudbiyaan idinkii ay soo gudbiyaan anaga soo gudbiyaan waxaan ku xilnaa waan qancanaayo annaga markay noo soo gudbiyaan cabasho oo soo saar maay dhahan waxaan sameynaa xoogaa dhalinyarada waa qancin wixii waa wax walba oo dhalinyarada u baahan waa heli doonaan iska suga adiga waa iska qancanaa dhalinyarada inkastoo hadda baahiyaadka ugu badan oo cabashooyinka ay soo gudbiyaan sports ay tahay sportska aad cabashada ugu soo gudbiyaan waa dhahan waxaan rabnaa in tartanna la qabto balooni garoon ma haysano oo kale tulida xabaad garoon la'aan waayo inkastoo garoonka loo ballan qaaday loo dhisi rabo marka
عيالك أي باهيات كذا بضم ما ينسوا جدا لكن بحاول شغنا إنه حلبة ولا قبلها تردوه ودولد إكسام قنطة أنا سأو شغنا وطيب إسبورتي وقيب كي اسمح حقلك بلشدو قيب كي وواحد قوة دنيا رضا أنت بضن كوها يدلك مرسورون كروات كجابسين نكينا إن دنيا رضا وحيابها عبشد يسوق بياني دولد نقول نكينا كجابسين مسليه كلا نكينا كجابسين أي أنا واحد كجابيني و دقائق أنا عمرنا وبلاودي، لكن هالقل كده هذا ولا واحد لا يرى دقائق يروح على شيء بعيرات لا يرى كل هذه الدولات وجود بالراديو لا يدنا، إنك استوى حياة فرب الله أوجد بني أو مدد أوجد بني هذا اللي أنا بلاوني، بركو حال رجعني أنا دعوة شو إنك لا يرى أي كنان دولت أنا أوجد بيو دولت إني بلن قادة وحول واحد لا يرى كعبنا هنا أقبل دونا، مدد أوجد بني مدد أي تاي، بركا نرر مجلوا سجن إن شاء الله وحير. واتي. عن قبضات لك كل انتي إلا وقت كان واحدة نروح سكرت عن قبضات لك كل انتي انتو دسين هورو أورك اللي يرد هديك ليه وهرت عن قبضة أو لبعت عن كلك كل اللي يرتها ولينا نسوي هال المجر سيدا أصلا من أورك يعني الواحد لبعت إياه بوك إياه ديان قو ديان أسكن بدون أو برواقة اللي يرد واحد عن قبضة ده كل ما مجرتو حياة واحد عن كلك روح سكر أو تاريخي له أما لبعت أما وحكى له سكر ده هذا أنشي كرم جدنا أحسس المدد هذا كل حد يراه وصل استعمل السلاح. وطه بدمي هذه مكاري وحيابه وقبتي هذا ضوح حالي واحد نقطة وبنكرت هذه واحد غيبة كتها ما دام دجان كي أجوب. أدي أنا. يا بدمي هرا أرتا بدمي أرك ما جرد بلو جديد حليه جرين قبل يمد عليه جرين واي. ما قاعد أسكوت إنه هذا واحد وقبت هذا أنا شيء كرم جرت إنه هذا بني يلا وقبت أم أسكو هذا جي مجرم سبورتس كاس إنه حق لك قبل شذي إسبار شذا بني يلا واي وأسكت السعودي يعني برامج إسبارس وأسكت جير لكن هذا حياة وبني يلا وقبت أم سدبا مجرتها أصلا ولين السعودة وما هي بدولة حتى باهيد لا يروح صبر لقاني قطع بدون كأورك كل ما يشمر والبيت سجور يسان حلاه ها أدي هذا كل ما يشم قميص كستو قميص كقميص يأكل ما يرضى وعلى وضع كل ما وحياة وحول بوا على ذهب الله حق النبض حق باهيات كذا يرضى كل ما على وضع الله يو مركزته ولا تحسوسية وحكسته ويجرى أبلي وحكسته ولا تحسوسية واضح ما أمر كذا يرضى دقمة كسمايو وحول الشيطان من كذا حسا مدده كهرة أدي وبا قرن وهذا إنه بلا هذا الشقين هذا اللي إزبرشة إن بالجود على يرد جوكت على يرى هرمر أباهن يهين مركان أوجد بني أي أركان أي ولا الشقين ولا هذا حساب هذا سيف سيف نفس ما ولا الشقين وتعال ما مر كده كمان مر مدين ما ده ديجان كو حل قاضي وقت قدومية تها وحال ذي ذيك سوي ذيك أوراق سنة حال ذي من مديجان كي والله ما ذا نها حلب حالة ديجان كتير تقول وين ورسته وين لقى المال ما والله هذا لنا مركا ما شاء الله وحي حقه ده إنه خصوصا أنا إذا جو إليه إن شاء الله محيي واحد وجبها بدين تيم الدولة دول قبلات نجيب باللان إبراهيم كان داونية أدوز رئيس الخط حاوى وحقه بدل وحاوى هرت ديجان كه ديجان بقول كي وبقول نبدأ وعي نودن وحقيب كه بقول كيبا سجاشن وحاورت نبض الحقيب كمن يرضى عيدا كأجر بالجدود إلهي كسكو أي قاعد نبض إلهي كسكو أي ملح يكون هرقشة وح على بعض عاونا أي وحواي نلقى نلقى هذا عد ها أنت وحي عندك كور بالجدود وين لهذا نمط عيد إنه وعابس أيام مركا نقول كيف هذا هذا أنت تسير بروي بلدن ويوالد اللي بيو مركا لا يركز إنه لسه حجيو هاي كم يدين أمني قاعد يمتركوه إن لا يركز إنه لسه حجيو أرجعنا يا وطا سديات أجا قيب قادة تام هو مركا ديجانك مركا لما سديك أجا قيب قادة ولا هو مركا سب سب البعوق قيب قادة ما بل نرى هذا الشقوي يقول حي بدين وبيرلي وبيريت بعدا بين وبيجا جبا ماشي مروا ارتام من عاتقته مركا بيرها سي دنيرا تبعدان واي نفسكود اد بي حقوق باهين ان قرب وين ايلان نين قفكن يدولي وشقيسن اي او بير فلان اي
marka waxyaabo badan laga cayo u baahan yahay sida matoorada ee waxaa dhigi jiray makiinadaha kale waxa si laga caawiyo aad bay u baahan yahay ayaga waxay u noqonaysaa markaas ee horumar bay u noqonaysaa marka dhalinyarada waxay ka qayb qaataan khayraadkaas Ilaahay sii laakiin in la caawiyo aad u baahan yahay oo beeraha matoorada iyo agafyada iyo waxa laga caawiyo iyo daawada waataa marjeenisa in doorasho dhalinyarada dhexdeeda la qabto oo hadii laga guuleysto aad ku qancin doonto marjeenayaa oo ku qancaa dalay guuleysto oo laga cabato cid Ilaahay uu qadaran oo uu qancaa oo ku qancaa waataa goormay la isdhihi karaa doorashada ururka dhalinyarada doorashada ururka dhalinyarada niyo hadda horta xilli ay ku soo hagaagtaba laakiin saacad kasta la qaban karaa isleeyaan haddii aad isla joogto xitaa bulguyo lagu qaban karaa Ismaaciil lagu qaban karaa waxa ku dhigi karaa meel kasta waayo sababtaas isku dhahay waxa waaye nabad waaye boqolkiiba boqol nabad waaye isna alxamdulilah ilaahay baa ku mahadleh waxaan rajaynayaa inuu ilaahay nabadaas noo sii ballaariyo oo ilaahay si hadda nabad anaga aan u haysano ummadda kale aan u haysano ilaahay nabad u gaarsiiyo waa tahay deegaanada hoostaga bulguduud ma wax wada shaqayn idin ka dhexayso ururada ka dhisan bulguduud deegaanada hoos yimaada wada shaqayn aan ayaanaha wada shaqayn badan baa naga dhexaysa tuulooyin badan baad bulguud hoos imaado dhalinyarada ku nool sida annaga nahayna leenihi labada haysaa inala haystaan bulguuda laga xukumo aan soo dhaweynaa balooniina la cayaaran waa dhalinyarada waa isjecelnahay maasha allah wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa waataa waxaad qayb ka tihiin tartankii xaafadaha halka lagu qabanayo Ismaaciil lagu qabanayo inkastoo aad ka harteen dadaal ma gelisay in dhalinyarada tartanka ka qayb qaadanayay ee juhdi badan ee koobkaasi qaadan dadaal badan baan gelinay waan ku dadaalnay tartanka waxaa ka horreeyey maalmo yar ka horreeyey lalagu qabtay goobeed deegaanada goobeedaha oo tuulooyinka loo qabtay ilaahay baan ugu guulsiyey koobka annaga qaada deegaanka bulguuda dhalinyarada waa qaada koobka haddana Kismaayo in aan koobka qaadno xaafadda Caliin la ciyaarno in aan koobka qaadno juhdi badan waan gelinay laakiin nasiib uma aanayaan ilaahay baa lama arkay wataa marka ay ku guuleysteen koobkaas koobkii ma la geeyey deegaanka oo si ay uga farxaan dhalinyarada deegaanka soo baxay oo juhdi badan geliyey koobka waa la geeyey marka koobka ayaga marka qaadno annagaaba qaadno gacanta laga saaray deegaanka bismillaah ilaa hadar waahayna wataa laakiin koobkaas sanadkan ka hor 2021 saas u qaadnay koob kii labaad ahayna marka koobkii waa lahaa laakiin waxa ficnaa dhalinyarada in lagu farxad geliyo koobka cawaa loo lacageeyo ilaa hadda waxba kuma haystaan marka laga yimaado kubadda cagta dhalinyarada ee aad ay u jecel yihiin maxaa kaloo ururka dhalinyarada deegaanka bulguduud aad isdhihi karto way u baahan yihiin in loo qabto marka laga soo tago kubadda cagta laga soo tago waxay u baahan yihiin dhalinyarada bulguduud dhalinyarada waa dhalinyarada in wax laga maarmi kara maaha ayagana dowladdooda kama maarmi karaan oo baahiyada badan oo ayaga haysta oo dowladda inay u qabto ayrama kama maarmi karaan dowladda inay fiican tahay dowladda waxqabad leedahay way ogyihiin aaday ugu dhalacsan tahay dowladduna waxay ku dhisan tahay waa dhalinyaro marka in wax loo qabto dhalinyarada kubadda cagta marka laga soo tago waxyaabo fara badan baa iska jira in loo qabto haddii oo loo sameyn karo waxaa la jira shaqo abuur loo sameeyo oo qofka hadduu baagamoodada ay ka badato waa isku mashquulinaysaa marka in oo loo shaqo abuur loo sameeyo way iska rabaan hadday tahay beertooda in loo maalgeliyo hadday tahay ganacsi in loo sameeyo in dhalinyarada wax loo qabto oo ay ku mashquulaan oo ayagana ay noloshooda ay ku maaraystaan way iska jecel yihiin inkastoo dadka meesha degan boqolkiiba 90 dad fakhri ay iska yihiin waa tahay dhalinyarada soomaaliyeed waqtigan la taagan yahay waxay aad ay u jecel yihiin inay tahriibaan wacyigelin ma ka samaysaan in tahriibku uusan ahayn wax fiican laga joojiyo dhalinyarada maadaama aad tahay gudoomiyihii ururka dhalinyarada deegaanka bulguduud wacyigelin waan ka sameynaa haddana inta ila joogto deegaanka bulguduud wax badan baan ka wacyigeliyey in tahriib aan la aadin tahriib in la galo nafta la tahluukeeyo wax ilaahay raalli u keeno qofkii naftiisa gooyo ilaahay waxaa waaye cadaabtiisa u dhamina noloshaadana dalkaada wax looga carara maba yaalin ba oo loo tahriib dalkii isaga nabad iska noqday oo dowladdii oo iska fiican tahay dowlad wanaagsan waaye marka dalkii khayraadkiisa iska badan meelaha loo cararaya intaa ka khayr badan
webiga arta dhaxmaro sanad kasta ilaahay uu nasiya bisha sagaal bilood rabo uu nasiya dhulkii aaw oo khayraad iska yaalla waddanka wax baahiya ma jirto marka waa dhalinyarada wax badan waa ka wacyigelin annaga horta boqolkiiba boqol waan ka fiicanna xagga tahriibka deegaankeena wax ka baxa ma jiro inta kale oo soomaali dhalinyarada soomaaliyeed iyo gabdhaha soomaaliyeedba meel meel kasta jooga waxaan ka wacyigelinaa in tahriibka ay iska joojiyaan ha waalidiintooda si ay u kurbeen ayaga naftooda ay u tahluukeen waa tahay weli barnaamijkan kudu jiraa saaxiibyaal si toosa Jubbaland TV hayaad inaga dheehanaysaan waxaan barnaamijka marti inoogu ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada deegaanka Buuloguduud ayaana barnaamijka marti inoogu ah ka wareysanayno xaaladii u dambeeyay ururka dhalinyarada ee deegaanka Buuloguduud maadaama isagu gudoomiyuhu yahay weli barnaamijkan kudu jiraa gudoomiye urur kasta ka urur ahaan sidee aad uga qayb qaadataan maadaama dalka abaaro far badan ay ka jiraan sidee aad uga qayb qaadataan samada bixinta dadka ay abaaruhu aad u saameeyeen niyo horta aad baan uga qayb qaadanaa hadda ka deegaan aan Buuloguduud dad badan waxa jooga Barakacay maalinkii markay waxba imaan 20 qos waa imaada oo Barakacayaal oo dad xoolo ka soo dhamaadeen ay dad baahi fara badan ay hayso abaaro ka yimid dhanka baadiyaha Buuloguduud waa horta meel shantaraal ah oo 4 dhinac laga jiro oo wadooyin badan ay dhex maraan oo wadadii Kenya iyo Kismaayo dhexaysa xitaa ay dhex marto marka maalin kasta 20 qos ay soo degtaa marka waxaan sameynaa anaga sida hadda maanta oo kaleeto markay 20 qos oo kale imaado oo hadda anaga ay noo imaadaan oo Barakacayaal waxaan sameynaa islaax inta ka dawladda ka soo gaaraysa islaama laakiin maanta anaga gacanta ku haynaa dibujin gacanta ku haynaa waa waxay cuni lahaayeen biyahooda raashinkooda dhalinyarada inta iska aruurisa lacag oo la iska aruuriyo waxaa la sameeyaa war maanta 20 qos ay imaadeen bal aan tagno markii loo tago warka waxaa la sameeyaa inta dawladda ka soo gaaraysa gacanta lagu haayo noloshooda ilaahay ka soo kaco waa tahay maadaama maamulka horeeyay ururka dhalinyarada aad ku sheegtay in dib u dhac weyn uu sababay maamulkaas hadda maadaama aad idigu aad tahay maamulkii dhalinyarada ee deegaanka Buuloguduud balse oran karaa sidii maamulkii hore u dhicisoobay aad u dhicisoobi doontaa mise dadaal waxaad ku bixinaysaa si dhalinyarada ay heerka higsanayaan loo gaaro maya anaga dib u dhac in lagu imaan doono ma filayo insha allah dhalinyarada say niyadeedu taada arkay ee u dowlad jecel yihiin in dib u dhac lagu imaan doono ma filayo heerka hadda anaga aan inaan gaarno aan rabnana ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka guulgaari doono dhalinyarada heer wanaagsan ay gaari doonaan dowladdan dowlad wanaagsan sida hadda ay tahay weliba si ka fiican ay sii noqon doonto dhalinyaradana qayb weyn ay ka noqdaan dowladda iyo waxqabadkeeda insha allah waan rajaynaynaa in sidaan si ka fiican aan sii noqon doono hadda wixii kasii horreeyay maalin maalinta kale wanaagu sii fiican waa tahay waxyaabaha adigu ugu horreeya aad qaban doonto hadda maadaama aad xabiiska ku cusub tahay oo muddo sanad aad jirto waxyaabaha kugu ku qorsheysan aad qaban doonto xaqiiqda waxyaabaha ugu qorsheysan waxaa waaye aan qaban doono hadii ilaahay idmo dhalinyarada haween ha ahaado ama ragga aado dhammaantooda meel kasta ay joogaan horta ka deegan ahaan ayaga Buuloguduud waxyaabaha ugu horreeya in aan qabto aan rabo waxaa waaye in xafiis aan samaysano maadaama hadda xafiiska guud ee dowladda Buuloguduud maamulka Buuloguduud ay leeyihiin aan ku wada shirno khamiis kasta aan isxasuusino wax kastaba oo jira gaar ahaan waxaan rabnaa inaan qabano waxaa waaye in dadka oo maxaa la dhihi jiray oo annaga martida noo ah loo imaanayo si annaga aan nahay oo kale inaan u dhiirigelino isjeclaadaan dhalinyarada oo ay isgarabsadaan nabadda laga shaqeeyo wacyigelintaas inaan aada ugu dadaalno rabnaa hadii ilaahay waa sidee ayaad ula shaqeysaan maamulka deegaanka Buuloguduud maamulka deegaanka Buuloguduud aad baan ula shaqeynaa dhalinyarada si fiican bay ula shaqeeyaan xagga amniga wax kasta markay imaadaan sida hadda aan kuu sheegayo kale Barakac 20 qos markay imaadaan maamulkii ayay qosaysaa anaga dhalinyaradii maamulka hoos tagaynaa marka aad baan wax ugu qabanaa dhalinyarada anaga wax kasta oo shaqo nala diro maamulka inoo diraan diyaar baan nahay waayo waxa ay maamulka naftirkiisa dhalinyarada kama maarno dhalinyarada boqolkiiba boqol waa kuwa ka shaqeeya nabad iyo wax kasta iyo horumar marka si fiican baan wada shaqeynaa haday yihiin ciidanka oo taraawishta haday yihiin boolis
kulmo si gaar ah maamul kuma si gaar ah gudiga dhalinyarada oo adigu gudoomiyad u tahay marka laga soo tago dhalinyaradi haa waa leenahay kulan gaar ah waa qaadanaa oo anaga oo madax bannaanahay kulan gaar ah waa kulanaa waxyaabaha anaga hadda inaagu darno ama dowladda aan uga baahannahay ama in anaga qabanno in laga rababo ay dowladdu nooga baahan tahay waa ka wada hadalnaa marka kulamo gaar ah waa qabanaa maasha allah hadda wax hadda anaga naga dhiga adeegaya ma jiro waa tahay qaybi gudin barnaamijkan ugu jirnaa ugu dambeyn fariinta u dambeysay dhalinyarada deegaanka buligudud iyo dhalinyarada soomaaliyeed ee daawanaya Jubaland TV aad u direysa maxay tahay bismillah artaxa waa dhalinyarada buligudud waaba kuwa aan is-ognaayo aan iyaan xukumo dhalinyarada soomaaliya meel kasta ay joogaan dal ama ha joogaan dibad waxaan fariinta u faray waxaa waaye in dhalinyarada meel kasta ay joogaan rabtaa ay iska rabsadaan dadka bini-aadamka isku mid maaha hal sin waxa uma haysto marka kan kale walakis inuu caawiyo lais jeclaado lasgarab istaago ninka dhalinyarada oo xoogaha waxay se ka yihiin in la garab qabto niyada loo dhiso nabadana laga shaqeeyo maanta soomaaliya waxa oo burburinayo nabad darar keenayo ama nabad keenayo dhalinyaradu nabadda wax ka fiican ma laha in nabadda laga shaqeeyo oo waxaa lihi jiray meel kasta la joogan dhalinyarada ay isgarabsadaan nabadgelyadana ay ka shaqeeyaan ninka kale ninka weelkiis waxa uu qabto kii dhibaataysan dhibaatada laiska garabsado laa ninkaana waxa u qabanno marka dhalinyarada soomaaliya meel kasta ay joogan waxaan u sheegayaa in ay ummadda soomaaliyeed dhalinyaradeeda inay isjeclaadaan waxna ay isu qabtaan waa tahay kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada deegaanka buluguduud ayuu ahaa oo usbuucan barnaamijka dhalinyarada martiin ugu ahaa yuusuf xasan maxamed intaas ayaynu ku soo afmeeraynaa barnaamijka dhalinyarada oo si toosa idinkaga imaanaya jubbaland t v barnaamijkiisu hawadu ku jiray anigoo maxamed xuseen salaad ayaan idinla socodsiinayay xuseen iyo abdiraxmaan dhanka farsamada kamerada ayay ku jireen barnaamijkan kiis xigtaan ku kulmi doono bahda jubbaland t v oo isku duubuna idinle amaan allah